ramadaan wanaagsan saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkani waa channelka dabagalka wararka wax liyadii aad daawan jirteen war wixii dal iyo dafaa caalamka naga soo gaaray waxaanay ku beegantahay 11ka bisha May sanadka 2020 qodobada ugu door garoon warka channelka dabagalka wararka waxaa ka mid ah weerar culus oo lagu qaaday goob ay ku shirayeen xubno shabaab ah iyo saraakiil lagu dilay Ra'iisul Wasaare Qeyre oo warbixin ka dhageystay madaxweynaha Puntland Saciid Deni xafiiska Ra'iisul Wasaare Itoobiya oo ka falceliyay gantaalkii ciidanka Itoobiya ay ku dhufteen diyaaradii caawimada u waday degmada Bardaale roobabkii ka daay Muqdisho oo dhimasho iyo barakac sababay haweeneydii laga soo badbaadiyay Al-Shabaab oo shaacisay inay qaadatay diinta Islaamka Mareykanka oo shuruud ku xiray deeqaha uu siiyay Soomaaliland iyo Turkiga oo wacad ku maray inay beegsan doonaan dagaal ooge Khalifa Haftar. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan ku soo bir oo subscribe saar. Kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan ugu baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma haysanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee channelka dabagalka wararka. Haatana aad ku rajiyo wariyahan magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararka si oo faahfaahsan. Aad baad u mahadsantahay Ramadaan Mubaarak halkan waa channelka dabagalka wararka daawadayaal haatana marka aanu sii anbaqaadno qodobada warka channelkana weerar culus ayaa lagu qaaday goob ee ku shirayeen xubno shabaab ah saraakiilna waa lagu dilay weerarkaasi warar dheeraada ayaa ka soo baxay weerar qorsheysan oo ciidamada sida gaarka u toobaran danab ay ka fuliyeen duleedka degmada Buule ee gobolka Jubada Dhexe halkaasi oo ay ku sugnayeen Al-Shabaab weerarkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu qaaday deegaanka Carrobo oo 10 km u jira magaaladaasi gaar ahaan goob uu shir uga socday saraakiil asar sare oo ka tirsan Al-Shabaab Gaashaal Ismaaciil Cabdi Maalik Maalin oo ah taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta xooga dalka Soomaaliyeed ee danab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkaasi ay qasaaro xoog leh ku gaarsiiyeen Al-Shabaab isla markaasna ay gabi ahaanba cagta mariyeen goobtii uu shirka uga socday sida uu hadalku u dhigay sidoo kale waxa uu shaaciyay in howlgalkaasi ay ku dileen ilaa 3 zargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab isla markaasna uu midkood ahaa ajnabi ka soo jeeda dalka Mali kaas uu magaciisa ku soo gaabiyay Abu Ayman Ismaaciil Cabdi Maalik Maalin ayaana sidoo kale tilmaamay in labada kale ay yihiin Soomaali isla markaasna ay dib ka soo sheegi doonaan magacyadooda waxa kale uu hoosta ka xariiqay in weerarkan ay ku laayeen dagaalyahanka kale oo ka tirsan Al-Shabaab walow uusan shaacin tiradooda muddooyinkii dambe ee la soo dhaafay ciidamada hubanta ayaa howlgalo iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab ka waday gobolada Jubooyinka ee dhaca koonfurta dalka Soomaaliya geesta kalena Ra'iisul Wasaare Qeyre ayaa warbixin ka dhageystay madaxweynaha maamulka Puntland Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlay isku daba riidka u gurmashada qardho oo ay ka qayb galeen safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya hay'adaha gargaarka qaramada midoobay iyo mas'uuliyiin oo hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Puntland madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa warbixin faahfaahsan ka bixiyay xaaladda taagan iyo nooca kaalmada degdega ah ee hadda loo baahan yahay Mudane Xasan Cali Qeyre oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in xaaladan oo kale wada jir loo wajaho ayaa ugu baaqay hay'adaha caalamiga ah iyo saaxiibada Soomaaliya in ay u gurmadaan dadka reer qardho si dhab ahna loogu soo celiyo noloshii caadiga ahaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo beesha caalamka uga mahadceliyay taageerida joogtada ah ayaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada Puntland ku amaanay sida midnimada iyo damqashada leh ee ay ugu gurmadeen dadka ku nool qardho xilligii ay daadadku ku soo rogmadeen. Dhanka kalena xafiiska Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ka falceliyay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay degmada Bardaale. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si dhow la socda baaritaanada shilkii diyaaradeed ee degmada Bardaale 4 bishan May 2020 ka dhacay sida uu daabacay wargeyska New York Times. Jaraa'idka ayaa soo xigtay mas'uul ka tirsan xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Addis Ababa in ay weli sugayaan faahfaahinta dhacdadan.
mas-uuliyiinta ayaana ku adkaystay in ay ka hadli doonaan dhacdadan marka la soo gabagabeeyo baaritaanka saddex geesoodka ee socda. Diyaaradda ku dhacday magaaladaas ka tirsan gobolka Bay ee Koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay siday shixnad gargaar ah oo looga hortagay coronavirus, waxayna ka baxday magaalada madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Lix qof oo laba ka mid ah ay duuliyaal yihiin ayaana ku nafwaaya burburka diyaaradda African Express ee laga leeyahay dalka Kenya. Ciidamada Itoobiya ee fariisinka kule Bardaale oo qirtay in iyagu ay soo rideen diyaaraddan ayaana qiil ka dhigtay in ay uga shakiyeen in ay ku soo qaaday weerar ismiidaamin ah iyo in aysan xogba ka helin duulimaadka imaanaya Bardaale. Howlgalka Amisom iyo wasaaradaha difaaca si la mid ah arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaana ka gaabsaday in ay ka hadlaan arrinkan. Shilkaasi ayaana ku soo beegmay iyadoo xifaaltan uu u dhexeeyay Muqdisho iyo Addis Ababa iyo Nairobi uu ahaa bilooyinkii la soo dhaafay mid meeshii ugu sareysa gaaray, isla markaasna kala aragti duwanaan weyn ay ka dhex jirtay dhinacyadaasi. Roobabkii ka da'ay saacadii ugu dambeeyay magaalada Muqdishona waxa ay sababeen dhimasho iyo barakac. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay magaalada Muqdisho. Roobabkan oo geystay qasaaro naf iyo maalba leh ayaa waxa ay saameynta ugu daran ku yeesheen dadka danyarta, gaar ahaan kuwooda barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan afar caruur iyo hooyadooda ay ku geeriyoodeen roobabkii ka da'ay Muqdisho, kuwaasi oo ku sugnaa degmada Wadajir kadib markii uu ku soo dumay dhisme ay deganaayeen. Isla roobabkii da'ay ayaa waxaa kale ku geeriyooday cunug yar oo afar sano jir ah isla degmada Wadajir kadib markii uu ku soo dumay caratuur ee Turkiga ka sameeyeen hooyga ee degan yihiin agagaarkooda oo ku yaala meel aan sidaasi uga fogeen agagaarka xerada Xalane iyo weliba goobo uu Turkigu maamulo oo ku yaala isla degmada Wadajir. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayay in dad badan ay iskaga barakaceen guryooda, kuwaasi oo deganaa Ceelqalow, Tarabuush iyo xaafado kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, roobabkan oo saacadii la soo dhaafay si xoog ah uga da'ay Muqdisho ayaana saameeyay wadooyinka waaweyn ee caasimadda, kuwaasi oo burbur soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo jira gawaari fara badan oo godod ku dhacay kadib markii ay biyuhu jareen jidad badan oo muhiim u ah shacabka. Dhibaatada ugu daran ayaana waxaa wajahaya qoysaska barakacyaasha iyo kuwa danyarta, kuwaasi oo aan haysan meel ay kaga gabaasadaan roobabka iyo dhaxanta dhacaysa. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa Janaalka Dabagalka. Wararka haweeneedii laga soo badbaadiyay Al-Shabaabna waxa ay shaacisay in ay qaadatay diinta Islaamka. Zalvia Romana oo dib ugu laabatay dalka Talyaaniga kadib 18 bilood oo haysteen kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay in diinta Islaamka ay qaadatay. Zalvia oo ah gabar ka shaqeysa samafalka oo November 2018 laga afduubtay dalka Kenya ayaa Talyaaniga ka degtay iyada oo xiran xijaab iyo dirac Soomaali, taas oo dhalisay su'aalo ku saabsan in ay islaamtay, waxayna xaqiijisay in ay sidaasi ay dhacday. Waxa ay sheegtay in go'aankeeda diin qaadashada uu yimid bartamihii la haysashada, isla markaasna uu ahaa mid ay iskeeda u qaadatay oo aan lagu qasbin. Waxaa la i weydiiyey in aan akhristo Qur'aanka, kadib waan ku qanacay aniga oo doortay in aan qaato diinta Islaamka oo ma ahayn mid la igu qasbay, ayay tiri Zalvia Romano oo ay soo xigteen warbaahinta Talyaaniga. Bilihii la i haystay waxaan sidoo kale bartay qaar ka mid ah luuqadda Carabiga oo ay bareen kuwii i haystay, waxaana mar walba la i siin jiray ee kitaabka Qur'aanka oo aan akhrisan jiray. Zalvia waxa ay sidoo kale sheegtay inuusan jirin wax guur ah ama xiriir ah oo ay la sameysay kuwii haystay. Qaadashadeeda diinta waxay ahayd mid ku timid si tartiib ah, ma jirin wax guur ama xiriir ah oo aan la lahaa kuwii i haystay, waxaa naga dhexaysay kaliya isxushmeyn, ayayna tiri Zalvia Romana. Waxay intaasi ku dartay in sidoo kale loola dhaqmayo si wanaagsan, isla markaasna aysan ku xirneyn aqool, balse loo ogolaa in ay dhaqdhaqaaqdo iyadoo dusha sare lagala soconayo. Waxay ii xaqiijiyeen in aan la idili doonin, balse meelo badan oo kala duwan oo weliba xaafado la degan yahay ayaa la ii wareejin jiray muddo kadib, ayay tiri.
Zalvia Romana ayaana waxaa la siiday habeenkii Jimcaha waxaana siiday ismadeeda ka shaqeeyay sirdoonka Talyaaniga oo kaashanaya kuwa Soomaali iyo Turkiga inkastoo warar hoos oo dabagalka wararka ay heleysan ay sheegayaan in lacago madax furasho ah lagu siiday Mareykankana waxa uu shuruud ku xiray deeqaha uu siiyay Soomaaliland Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto ayaa ka hadlay wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo cudurka coronavirus isagoona si la yaab leh uga jawaabay su'aalo laga weydiiyay mucaawinada Mareykanka ee ku aadan Soomaaliland maadaama ay ku doodo in ay tahay dalka madax banaan Jamhuuriyadda Soomaaliya Safiirka ayaana sheegay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo madaxdii kala duuneed ee talada Soomaaliland iskaga kala dambeysay isagoona si dadban u xusay in taageerida Mareykanka ee Soomaaliland ee door muhiim ah ka ciyaareyso midnimada labada dhinac midaasi oo uu sheegay in ay uga dan leeyihiin sidii ay Soomaaliya u noqon lahayd mid xoogan Donald Yamamoto ayaa aaminsan in haddii maamulada dalka iyo dowladda federaalka ay si wada jir ah u shaqeeyaan in wax badan lagu tallaabsan karo waliba xilligan adag ee dagaalka lagula jiro cudurka safmarka ah ee coronavirus ama COVID-19 Yamamoto ayaana sidoo kale banaan ka soo dhigay rabitaanka Mareykanka ee ku aadan midnimada Soomaaliya midaas oo meesha ka saaraysa doonista Soomaaliland oo iyadu muddo 30 sano ah baadi goobaysa ictiraaf aan mira dhalin iyadoona xilligan ay sareyso xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka waxaa kale oo carabaabay safiirku in ay deen cafinta Soomaaliya iyo la dagaalanka COVID-19 ay qayb weyn ka qaadan doonto doorka lagu rabo midnimada maadaama ay laga maarmaan u tahay in si isku mid ah u wajahaan iyagoo koox kaliya ahna ayna si wadajir ah u wada shaqeeyaan safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto ayaana arrimahaasi kaga hadlay shir jaraa'id oo dhowaan oo ku qabsomay adeega Zoom iyadoo su'aalo kala duwan lagu weydiiyay wuxuuna yiri waxaan la shaqeeyay madaxweyne Ciigaal 1998 markii loo dejinayay qaab dhismeedka Soomaaliya waxaan ka dib la shaqeeyay dhammaantooda rayaale iyo kuwii kale hadda waxaan la shaqeynayaa Muuse Biixi hadda waxaa jira dhowr arrimood oo socda tan koowaad waxa weeyaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu marti galiyay kulan dhexmaray Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo waana bilow aad u fiican arinta kale waxa weeyaan in COVID-19 iyo sidoo kale deen cafintu ay ku khasbayaan Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kala xubnaha ka ah in ay ka wada shaqeeyaan sababtoo ah boo yiri Soomaaliland waxa ay sii xoogaysanaysaa marka ay taageero u hayso hammigeeda Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti waa muhiim balse waxay la tahay markii ay jirto isku duwid iyo sidoo kale iskaashi ka dhexeeya Soomaaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo wada shaqeeya hal mid in ay noqon doonto mid xoogan waxay la tahay in arrinku sidaasi uu noqon doono waxaan arkaa rajo badan oo ay leeyihiin Soomaaliland iyo Soomaaliya maanta wax ka badan atii aan qabanay shalay bishii hore sanadkii hore iyo 1989 COVID-19 iyo deen cafintu waxa ay ku qasbayaan dhammaan dhinacyadu wada shaqeyn Mareykankuna waxa uu taageersan yahay wuxuuna doonayaa in uu arko taageero buuxda oo la siiyo Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaanu doonaynaa in aanu aragno taas waanu ka shaqeyn doonaa sababtoo ah dadka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliland ayaa doonaya annaguna markaas sidaas ayaanu la rabnaa wayna dhantahay ayuu yiri ugu dambeyn safiirka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya gudoomiyaha degmada waxa uu ka hor yimid xilka qaadis lagu sameeyay xabsigana waa la dhigay wararka ka imaanaya degmada Garbahaare ee caasimadda gobolka Gado ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee magaaladaasi ay ku xireen gudoomiyihii hore ee degmadaasi Iimaan Cabdow Kaarshe sida aan wararku ku helnay gudoomiyaha oo dhowaan xilka qaadis lagu sameeyay ayaa ka biyadiiday in xilka uu ku wareejiyo gudoomiyaha cusub ee lagu bedelay wuxuuna sidoo kale Iimaan ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyay gudoomiyihii hore ee Garbahaare ayaana sidoo kale la sheegay in uu abaabulay ciidan ku heeb ah si ay u difaacaan hase ahaatee ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay xabsiga dhigeen mas'uulkan
warar soo baxaya ayaa sheegay in ay socdaan dadaalo lagu doonayo in gudoomiyihii garbahaare Iimaan Cabdow Kaarshe diyaarad looga soo qaado magaaladaasi lana keeno magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Gado waxaa gacanta ku haya maamul ka madax bannaan Jubbaland si toos ahna u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana horey xilalka looga qaaday gudoomiyaasha Jubbaland u magacooday degmooyinka gobolka Gado. Qabiid dambe ayaanu ku sii siiqaynaa daawadayaale. Wabiga Shabeellana fatahad hor leh ayuu ka bilaabay beledweyn, kadib dadaal in ka badan 12 cisha lagu xiray biyaha wabiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn ayaa iminka u muuqda kuwa aan la xakameyn karin kadib markii wabiga uu karkaarada soo jabsaday. Wararka laga helayo Beledweyn ayaa waxa ay sheegayaan in xaafadaha magaaladaasi uu wabiga ku fatahay sida Kooshin, Kutiimbo iyo sidoo kale Raadeerka, waxaana sawiro laga soo qaaday la arkay biyo fara badan oo galay xaafadahaasi. Guddiga ganacsatada fatahaadaha Beledweyn, maamulka degmada iyo injineero ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay halkaasi ayaana ku hoolan xirista biyaha muddadaasi, hase yeeshee roob saacadii la soo dhaafay da'ay ayaana keenay in wabiga uu biyo badan keeno lana xakameyn waayo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool Beledweyn oo markii hore ku dhiiranayay in ay joogaan xaafadahooda ayaa haatan waxa ay bilaabeen in ay barakacaan iyagoo aaday dhinaca deegaanka Ceel Jaale ee duleedka Koonfureed ee magaalada Beledweyn. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaana sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka codsanayo in ay awooddeeda iskugu keento sidii wax looga qaban lahaa fatahaadda magaalada Beledweyn. Arrimahan oo dhanna waxay imaanayaan xilli dowladda Soomaaliya dhowaanahan lagu dhaliilayay in aysan bixin lacagtii loogu talagalay ee Beledweyn, inkastoo madaxweynaha maamulka Shabeelle waare oo Beledweyn gaaray 48 saaci ugu dambeysay uu ka dhawaajiyey in lacag ka badan 1.5 milyan oo dollar ay dowladda Soomaaliya soo gaarsiisay maamulkiisa si wax looga qabto xaaladan, ayaa haddana waxaa muuqan dadaallo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka ku nool magaalada Beledweyn oo joogto u noqday fatahaad uu sameeyo wabiga Shabeelle. Ugu dambeyntiina Turkiga ayaa wacad ku maray in ay beegsan doonaan dagaal ooga Khalif Haftar. Turkiga ayaa axaddii waxa ay sheegtay in ciidamada dagaal ooga General Khalif Haftar ka dhignaan doonto bartilmaameed sharci ahaadii ay sii socdaan weerarada ka dhanka ah danaheeda iyo howlgalkooda diblomaasiyadeed ee Liibiya. Turkiga ayaa waxa ay taageeraan dowladda caalamku u aqoonsan yahay ee Liibiya, waxa ayna la gashay heshiis wada shaqeyn militari ah xilli ee xukuumadda Tripoli ay isku dayeyso inay iska caabiso weerarada kaga imaanaya maleeshiyaadka Haftar. Ankara ayaa ciidamada Haftar oo ay taageeraan Imaaraadka, Masar iyo Ruushka u aragtay in ay yihiin kuwa afgambi doonaya. Haddii howlgaladeena iyo danaheena Liibiya la bartilmaameysado, waxaanu u arki doonaa ciidamada Haftar bartilmaameed sharci ah, waxaa sidaasi lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo sidoo kale lagu cambaareeyay qaramada midoobay inaysan tallaabo ka qaadin weerarada Haftar. Waxaan la aqbali karin ah in qaramada midoobe ay ka sii aamusto dilalkan, ayadoo lagu yiri bayaankan oo intaasi ku daray dalalka taageera militariga tan maaliyadeed iyo midda siyaasadeed siiya Haftar ayaa ka mas-uul ah dhib kasta oo ay marayaan shacabka Liibiya iyo qas kasta iyo xasilooni darada la geliya dalkan. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga waxaa kaloo ay sheegtay in weerarada garoonka diyaaradaha militariga ee magaalada Tripoli lagu qaaday sabtidii ay yihiin dambiyo dagaal. Khamiistii, Turkiga iyo Itali ayaana sheegay in aagga safaaradahooda Tripoli lagu soo duqeeyo hoobiyaal. Afhayeen u hadlay ciidamada Haftar ayaana beeniyey in ay mas-uul ka ahaayeen duqeymahaasi. Guud ahaan daawadayaal wanaagsan, warkii aad kala socoteen Janaalka Dabagalka Wararka, fadlan hadii aad nagu cusubtaan ugu soo biiro subscribe sar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24 gazacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka uu soo noogu reeb muuqaalka share garee, waana ku maasantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiin waxaad idin leenahay meel walba aad joogtaan, Ramadaan Mubaarak.